mida saraakiisha ciidamada federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo General Hassan Ibrahim ayaa wakaaladda wararka waddanka Itoobiya u sheegay in ay 10 kilometir u jiraan caasimadda Tigray ee Bakale isla markaasina ay la wareegeen magaalada Yundow sidoo kale waxay taas ku daray ciidanka ka duulay dhanka aad waa ay qabsadeen magaalooyinka Hausan Abraha Wisba ilaa Ukro halka ciidanka ka baxay dhanka Adigrayt ay iyaguna la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Sankaata iyo Najashi sarkaalkan oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku goodiyay in ay gudaha u kala doonaan magaalada Bakale oo tunaha dagaalka u dhaxay dawladda Itoobiya iyo jabhada TPLF dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku gacansiiyay dadaal ay wadeen erga ka socota midowga Afrika oo doonaysa inuu hadal lagu dhameeyo xiisadaasi xaaladda Itoobiya ayaa mid aad u adag waxaana dagaalada ka socda dalkaas ku dhintay boqolaal ruux halka ay barakeeyeen kumanaan kale oo u qaxay dhanka ay dalka Suudaan geesta kale ciidamada ururka TPLF ayaa xalay markale gantaal ku garaacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea taas oo sare u sii qaadaysa cabsida laga qabo in dagaalka Itoobiya uu ku fido gobolka ugu yaraan laba gantaal ayaa xaqiiqeen ku dhaceen Asmara kuwaas oo laga soo tuuray gobolka Tigray sida ay sheegeen afar diblomaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi dhanka kale TPLF ayaa ku eedeysay in Itoobiya ay adeegsanayso taageerada military ee Eritrea inkastoo Itoobiya eedeyntaas ay beenisay TPLF ayaa hor u sheegtay mas'uuliyadda gantaale kale oo lagu garaacay Asmara laba toddobaad ka hor wax yar oo kadib markii dagaalku bilaabay weerarkan ayaa imanaya iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo khamiistii sheegay in dagaalku ku hayo gobolka Tigrayga uu galay wajiga saddexaad ugu dambeeyay Abiy ayaa soo kale mar kale diiday in wadaxaajood la galo kooxda TPLF wuxuuna arintaas ku sheegay in la xiriirto faragelin ugu sameeyay arrimaha gudaha dalka Eritrea hadalkan ayuu sheegay xilli wada hadalku la jiray saddex ergo ka socda ururka midowga Afrika oo isku dayay in la dhameeyo dagaalka dhibaatada badan geystay u dhaxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga gobolka Tigray saddexdan ergay ayaa kala ah madaxweynihii hore Liberia Ilan Johannes Zarlif madaxweynihii hore Mosambik Jiham Jizano iyo madaxweynihii hore dalka South Africa Kgalema Mantalo dhanka kale dawladda Tigrayga ayaa jimcihii sheegtay in ciidamada dawladda federaalka Itoobiya ay duqiyeen magaalooyinka iyo magaalooyin iyo sidoo kale xaafado iyagoo sheegay in khasaare badan gaarsiiyeen shacabka Hamza Dalha wararka telefishinka madaxa banaani Star TV